kulanka wada tashiga badqabka dugsiyada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaana dahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyadoo ay goobjoog ahaayeen agaasimaha wasaaradda waxbarashada gudoonka waxbarashada gobol iyo degmo maamuliyasha qaar kamida iskuulada iyo macallimiinta ugu horreentii ayaa waxa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed mudane Fadal Macallin Abdullahi Mursal waxa uu ka sheekay ujeedada kulankan uu daaran yahay xaaladda geeka ku suganyay Lancaster School shay ugu dambeyntii oo kulanka mayba inshaalba hadoona gruubiyo oo nagadow lamba iskuulka ismadaasay ku socda in xaaladdu ay guud isku warbiyo waxyaabihii daruufti ad goonahaankiin hayti oo hadeerow iskuuladka hayti yamay fadaan ay unan kale qaybsana qayb kunagana waxyaabo kastoona may balan baahanya antii lan deerno ku hor in la ogaado xaaladda ay ku suganyin guud ahaan mayba ku qabadahayna arrintan waa state oo dhan ku qabadahayna iskuuladis oo meel kasto yar sharroogan degmooyin ila heer gobol una onfiriyana iskuul kasta xaalada uu ka suganyay nooc kasto yahaato oo xaaladaas mayba abaarasaha muddo kooban isla roogna oo taladan socota xaalado oo security ma ardayga madi oo iskuul sheekh ku baahay ama ardayga madi guriga ku baahay ilaa iskuulka ku deero wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed mudane Maxamed Yuusuf Hassan Waliid oo furayay kulanka ayaa ka sheekay muhiimadda ay u leedahay badqabka dugsiyada ardayda kan maanta ama kulankan waxaan isugu nimid waa kulanka wada tashiga badqabka dugsiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan ama Southwest waxaanu ka hadlaynaa badqabka iskuulka seebuu noqonaya markii laga hadlayo badqabka iskuulka waxyaalo badan ayaa soo hoos galaayo waxaa ka mid ah for example iskuulkaas nidaamigiisu waa sidee buu u shaqeeyaa meel safety ah ma ku yaalaa iskuulkaasi oo amni ah ma ku yaali karayaa waxaa kaloo laga hadlayaa arrimaha amniga ayaa laga hadlayaa oo waxa weeye iskuulkaas amnigiisu waa sidee ardayda oo iskuulka dhiganeysa badqabkooda sidee buu noqon karayaa waxaan kaloo ka hadlaynaa haduu Ilaahay idmo shirkan aan falanqeyn doontaan genderka maxay gabdhaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iskuulka u aadi la'yihiin waa maxay sababta jirta ee iskuulka u aadi la'yihiin maxaa ka mid ah arrimaha genderkan waa ku jirta si official ah kulanka waa noo furan yahay shirkeenni aadi aad u mahadsantihiin dhawaada Maxamed Aadan Socdaal TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland magaalada Baydhabo.